تروح حر يا حي، طلبتها بقى. عليكم السلام. سوري بعد ولا عارف. عمر سوري واو مدانا علي باشا سوري واو قدومي سوري واو عمره مش عاني ونكساقة بان دوني كساقة بتبا لكن إما بطو سيب ماشي عادي انكاسو قبل نحا سو ما لاندر كودن سودو وعلا عمر وان دوني اكو سوق قرع عبد الحين اذوق بلي يقو سوق اسكو دي انا دي سوق قرع عبد بلي انا اكو قبن كرو ام كود دي عيد كاستا قدامي نقش يماتو سيا ماشي ايه لا قصوا قبني ايه بل انت هن ايجي ان شاء الله سوى وضع دوالة وحن كحلينا هشيسكي ان شاء الله اي عال كحلينا وان سوى وضع دوينيا رهي سوى مالا نو دو مسوى دوينيا انو سوى مالا نو مسوى دوينيا
arrimaha soomaaliya anigu ma ka sheegaya anigu xaggaas adigu ogtihiin. Soo markaa bal xaggaa kusoo qoro, kasoo dhiibta fikirkiina dadka diidan. Maaragtay cumar bal adigu isoo garaac please walaalo, anigu I can ma samayn kari waaye. Sorry walaal, isoo garaac adigu bal. Ama gudoomi cidi bal isoo garaaci karti, isoo garaaca inaan qaban karo anu cidna ma garaaci karayo. Wixii aan Soomaaliland hin looma baahna inuu yahay, xaggan looma baahna. Reer Soomaaliland ma unbaahanahay? Reer Soomaaliland farta taaga bal, farta taaga. Imise Soomaalilander ayaa ku jira xaggan caawa? Anu cid kale uma baahniye. Hayaba gacanta wada taaga, gacanta. Gudoomiye ma garanaya bal. Reer Soomaaliland gacanta taaga, ha gacanta taaga. Wani wada salaamiya, wada salaamiya, wada salaamantiin. Haa, waxaan ka hadlaynaa insha allah heshiiskii iyo dadka cadowga inagu ah ee diidan insha allah. Waxaynu reer Soomaaliland bal halkaa ku qora marano cidna ma soo qaban karaye. Bal inukii soo garaaca bal anigu aan soo qaban kari laaye. Isoo qaban mahay bal riyagiina bilis halkaa ku qora. Dadkan cadowga inagu aye xaasidnimada xagaa la soo taagin. Anu waaban yaabsannahay, idinku ma yaabsantihiin? أحمد موليد قرر هذا كما حلينا ولا روح نكح لنا هشيسكي سومالي لان سومركا يضل كمعارض ككو عادي دن مركا ما حد كأرن الحيد ولا لا. بل هكا يقول صغر قرر كمركا ينكح لنا إيه. بغور يرى عليكم مثلاً سوره ولا لا نمعه هيبة تانكي ولا لا نمعه محمد نين سمير، نين سمير بدل رسم لانو بل قضية سومالان كحالة إيو دادكا معارض كي نوغا إن كستو إيو دادكا أسي وحوين نغا قادين وإنو وحينا أرميهن أول ما إنسكو ودن شرني وإنو حكا كسي ودن إنو عدنا وچو وچنينين قف حاضر الملك يدين وحوين نغا قادين سومالان كقادين مركا إن شاء الله. يا بل إذن كنا فكر كينا حكا كسو دايا qof isagii ba la haysto, maskaxdii laga haysto, dhulkii laga haysto, wadankii laga haysto, meel kasta laga haysta. Hadal yuriya ka hoos qaadayaba anyway. Soomaaliland arrimaheeda iyadaa wadata awalba wadan jirta, iminkana sii wadanaysaa.
ha ninki iska xiiqi abaa iska xiiqo Soomaalanu ma joojinayso waxa fiicnaan lahayd inaad soo qaban karo laakiin I don't know cilad farsama yaro jirta marka ay waan soo qaban kar lahay inshaallah next time amba hadduu hagaagay imikaba waan soo qaban doonaa ها سمالا ما شاء الله قول بيقاري خضراء عبد الله عادي وقايس كني علي of course هاقا سمو كني علينا يا محوقة من يا I don't have that option علي باشي option كاس مكو تشربا I don't know I cannot see it وان ايجي ما انتو لو راديني بلاكين ان شاء الله انت سومي نعاو كهلنا كوش اي سومالي لان قاعدو من كهلنا عاو مركا نينكي اسكا هلي يابا هاي اسكا هلي هوريو نو سؤالنا نغو صح سو دادكا كلي اسكا هلي نو حيو شيقي ان شاء الله idinku walaalayaal soo xorooba markaad xorowdaan maskaxda ka xorowdaan dalkiina soo xoraysaan annaga noo kaale marka seen wada hadlaynaa tah axsaab horta yaa cadow ah yaase cadow lagu yahay inantahay Soomaaliland baa cadow lagu yahay Soomaaliland horumarkeeda ayaa cadow lagu yahay walaalo waxa cadow ku aanu wada arkaysaaye siyaad gudoomi was ku day walaahi I cannot do it ma samayn karayo option kiba ima siinayba dee waxaan sameeyay siyaad gudoomi قف كاستانا وان كود ديو not working سوا حاجة عيلات فرسمان ومالين يا مركا انجينيرا دا ان شاء الله سوا حاجة جين دونا مركا لسوا حاجة جيو حاجة سي مجارن سالي سواق قبن دونا قف والبرري يجي سكا ديبن دونا ان شاء الله ريس ومالان آد بانوغو مهد علني يا ميل كسي تشوغو من سلامي يا عالان كينا سو مالان وان سلامي يا عيدين وان سلامي يا عيدين كوان سلامي يا انت سو مالان شعال وان سلامي يا أصحاب سو مالان وان سلامي يا عادي وغني لهي حقا هوسي تشيديو dowladeena iyo ciidankeena iyo cid kasta waa inaan taageerno insha allah oo cadowga meel uga soo wada jeedsano in isku duubnaano inagu hada ma garateen anana wax rayadii soo qorisaan ma arkayo su'aalo badan baad jawaab u haysay sooma well, I'm sorry waan ka xumahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka taliyaa soomaaliya iyo xamar iyo muqdisho in adeer soomaaliland kama taliyo ra-iisul wasaarihiina uu sheega waxaad u sheegtaan waxaad ku tiraxdaan ciidankan etoobiya jabuuti afrikada kale naga saar berberiya intaad ka hadlaysiiyo dad meel kale haystaan intaa bal u sheega u taga oo wadanka bal soo xore ku dhoo wadanka maamul ku dha isaga
wadanki meeshiiniba ma haya, muxuu meel kale ka doonayaaba? Soo midaa u taga u tago, midaa ku yidhaahda markaas annaga noo kaaliya, aad soo xareysaan ood idinku ismaamulaysaan ood wadankiina haysataan. Haa, marka aniga raysal wasaara hela imanina isi soo xoreeya, markaas soo xoreysaan annaga kaadna la sheekaysta. Raysal maalan arrimaheena inoo wada guusheen iyo arrimaheena ka sheekeeya. Hadda innaga farxad bay noo tahay inaynu qosalna caawe, kuwan reerahan kale uma joojinayna caawe. Kii iska xiiqayaabaa iska xiiqe, ninkii iska hadlayaabaa iska hadle. Anigu muran iyo waxaa ma jecli, de anigu aniga runtii ii sheegay. Cumar, waan ku salaamaya walaalo. Waa dad la haysta weyaan, dad la haysta, maxay ku hadlayaanba? Waa leefalkayga ma soo gaadhi, markaad soo gaadhaan markaas noo kaaleya. Imaga isku leefal ma nihine? So, markaa la haystayaalow, thank you very much. Waxba iskuma kiin xiijinayno, annaga iska dabaaldegayna, orda iska nasta idinku. Maasha allah, waan salaamayaa sidaad uga qayb qaadanaysaan barnaamijkood. Ku mahadsantihiin, gudida waan salaamayaa, xubnaha wada salaamayaa, reer Soomaaliland inteeda kale waan salaamayaa, ururka Nasir Burcaawi, dadka I try, waan doonayaa inaan soo qabto, balaakiin waan soo qaban kari waaye, cilad farsamaa yaro jirta caawa. Markaa injineerka u sheega markaan ka baxo meesha si uu u hagaajiyo, si marka dambe dadka loo soo qaban kariyo. Mascuud, qof kaloo la hadlayo malaynaya Mascuud, aniga lama hadlayo. Axmed Cabdi Ismaaciil, adigaa mudan walaalo. Soomaaliland cidna ma gumaysato, ee dadka la gumaysta waa la garanayaa. Ay Itoobiya ciidankeedu uu joogo meeshooda, Soomaaliland ciidan Itoobiyaan ma joogaan, ciidan Jabuutina ma joogaan, ciidan Soomaaliland jooga. Ha, markaa Nasir, waan ku tijaabiyey, not working. Ha, markaa insha allah khayr waxay iska tegi doontaa. Anagana Soomaaliland haddaad taageertaanna way idinka waxba idinka celin lahaydbo, dadka idin haysta idinka saari lahaayee, balaakiin waxaad jeceshin idinka in laydin haysto. Saasaad jeceshin, markaa iska jeclaada sidaa. Iyo axsaab waa lagu siinayaa dhalasho, soo dhow waa lagu siinayaa dhalashada. Wixii dhalasho u baahan iyo Soomaaliland waa inay soo degaan. Dalka dhalashadiisa waa inay qaataan, baasaboorkiisa ay u dhaartaan dadka dalka inay u shaqeeyaan.
يونو هذا كان كو حالين بي سو كو بي كاريني يعني مركا كين بي كو سألني يعني وال مسؤول حلوان نينكا مقدشو كا او يي وحان مقلي امارات كلا لا كورس دي وحلا تقف لها يستمحها ان وحبك ما فارس يا اد كاستار لاك بس كذا سعرس اه سوري سمان لان كوشي قاعدة ان شاء الله ممكن تهاجرين الدولة الامارات كنوا يماسيهين ونصور دويننا دوكا بيحي كلاحي حي قياس كحي قانع وين السلام يا ان شاء الله انت الحين واني قاعد اشياء قد كان سوق من كرلا لا هنا عاوا سيدا شيغي الا فرسما جرتا انجينير كان كنا نقون دونا ودي بتونا ها سو حاجاتيو قدوميه قوليه غوبني مودل كايغا ايا اسكنا تي ما شاء الله ادي اد قدوميه كنتي دوا سلام يا حبنا هدا وسلام يا انت كلا رئيس مالا نداوني سنة وسلام يا انت كلا انت حنوسة نسانا اسكا حنوسة الى هيد العافية قال كي يجي وسلام يا سومالي لان عيد دي دي وسلام يا علن كي يجي وسلام يا ان شاء الله عيدا كسومالا وسلام يا أحمد عبد إسماعيل قول يا قبل نيمو إن شاء الله مركاون إذا كسيت تقيا علاج فرسما أوجد يا قول ليش تريس ومالا إن شاء الله ولكن هذا هو إلا إذا كيل عليو هيدين كل إحيو ديوا كاون سلام يا قودي دا فصح كقاتل فصح ما هاي فصح ما هي قدي ده سيدة علي عبد يونغ سلام يا باي ناو باي اسكت دوب نادا ان شاء الله ريس مال لانو دون دان يا رضا ويدن كعب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.